Kofi Annan isagoo u dhashay dalka Ghana waxa uu ahaa xoghaayihii hore ee qaramada midoobay wuxuuna mar ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize taasoo ah abaalmarinta ugu caansan caalamka. Annan intii uu noolaa wuxuu diiradda saari jiray sidii loogu adkaan lahaa saboolnimada, cadaalad darrada iyo cudurrada. Wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay ee Afrikada madow ka soo jeeda ee qabtay xilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay. Annan waxa uu dhashay 8 bishii Abriil ee sanadii 1938 waxa uuna ku dhashay magaalada Kumasi ee dalka Ghana. Waxa uuna geeriyooday 18 bishii Agoosto sanadii 2018 waxa uuna ku geeriyooday magaalada Bern ee dalka Switzerland.